gudoomiyaha kahortaga hay'adda aafooyinka dabiiciga ah maxamed muuse cawaale ayaa magaalada hargeysa ka furay kulan xog la xidhiidha saameynta ay abaartu ku yeelatay dad iyo duunyaba gobollada somalilan kulankaasi oo ka dhacay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro intii ay munaasibaddaasi socotay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasibaddaasi iyaga oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa inay yeelato hay-addan naraad meel maxaa centra oo wixii isugu yimaadaan oo dabeednana la iskareeyo la eego oo dabeedna loo diro hay-adihii kale ee qaabilsanaayo wax aynu rabnay inay wax ka qabtaan kolka ururintaas informationka waxaa kaloo raacaya waxa weeye waxaa dhici karta marka qaar kadu meelaha ugu had iyo goor ugu qaharka badan ee ugu abaarta badan ee in marmaraan cidiba gaadhin oo dabeedna wax badan halka khaldama kolka waxaan idinku dhiiri gelinaynaa waxaan waa tihiin waana noqonaysaan bahalaana waa taa aynu keennay kolka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay ninkaa dhallinyarada xaggeena isla taladii ku jira weliba waxay intuu isna yaqaanadeedin baraya kolka warqadaa saxeedana waa idinka arkood ee saddex bilood horta ayaanu wadaynaa dabeedna waanu eegaynaa marka wax yar haddii aan ka tibaaxo ujeedada aynu halkan u nimi ujeedada tababarkan loo qabanayo waxaa ka mid a waa tii dalka abaar ka dhaceen marka abaaruhu markay dhaceen waxaa loo baahan yahay xog ku saabsan abaaraha oo lagu go-aan qaato xog la heliyaba tala la heliya baa la yidhi haddaan xog lahaynin deed go-aanada la qaadanaya maaha kuma noqonaya kuwa saxa marka si xog loo helo waxaa suuragala noqotay in la helo dadkii xogtaa keeni lahaa marka sababta ugu weyn ee maanta halkan aynu isugu nimi ee tababarkan aynu u qabanayno ee gobolladii laydinka keenay marka mas-uuliyaddeeda saaran waxaa ugu weyn inaad dad mas-uula oo xogtay keenayna xog saxa tahay xamse jaamic xuseen xamse awowo star tv magaalada hargeysa